أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يملك سوى دولة دعالة لك جوكتان ومركة لبرنامج دينا ثلاثة وعشرين أيرو تي في وبرنامج كيني تحناها عن قيب هرك هذا اللي يعني وما قدرني سجري يسويال وان انت بدن كغا هذا اللي الرما بدن أو بلشودة أي انت بدن وجه القبان وغان تيدا برنامج كينا وحامان تاي نوغو مرتيا علم بارا مدح بنان aqoonyahan aan oran karo oo wax badan runtii aad halkan maanta ka faa'iidi doontaan mudane Samaroon Roble Hassan oo degan waddanka Scotland Great Britain ayaa maanta barnaamijka noogu martay qaybtii hore ee hadda ka hor sawyaal iyo soo jira iyo sawyaal iyo sawyaal qayb hore ayaan halkan ka wareysanay waqti hore mudane Samaroon marka koobad soo dhawow ku soo dhawow Iron TV aad iyo aad baad waxaan tahay TV ga Iron aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhamaan audience ka faraha badan ee kugu xiran runtii aad baan u taageersanahay aadna waan u salaamayaa meel kasta oo aad ku joogan aad baan runtii ku faraxsanahay mar labaad in aanu halkan aqoon iswaydaarsi aan ilaahay aynu ku kulanno aan waagaag aan adiga mudan aan daawadayaashana waxaan u sheegaynaa in wixii talaayo tusaale aan ay nala wadaagi karaan ama ay soo wici karaan insha Allah aan mudan Samaroon aan balaan u galo aan farda la isku hayo maxaa la isku faanaa waytira Soomaalida aan u galo aan su'aashayda koobaad aan maanta waxaan ka hadli doonaa aan koonkan Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidoo u umay aan aadamaha meel dhulka ay ku nool yihiin nolosha meelaha ay ka suurtageli karayso arrimo badan oo noocaas aan ka hadli doonaa in wax badan ka og arrimahaas tahay oo aad u baara su'aashida koowaad waxay noqon doontaa tirsiga cimriga aadamaha marka laga hadlayo qoraxda sidoo uu yahay iyo qaabkiisa bal waxay nooga sheegtaa Faisalad baad baadsan tahay kulay su'aashu aad bay u kooban tahay runtii jawaabteeduna waa xadidan tahay laakiin waxaynu u baahanahay runtii wax kasta oo aynu hore u naqaanay in aynu ka haysano solid base of understanding inaanu si fiican waxaan u fahsanahay haddii kale wuxuu noqonayaa wixii deesheeko kale uu iska noqonayaa marka muhiimaddu haddii aynu balguud ahaan yar dul istaagno kulli tirsiga u garanaysaa da'da wuxuu ku xiran yahay waa measurement qofku intuu jiro uun la qiyaasayo marka maxaa lagu qiyaasayaa waa meesha taalla weyn la ogdhahay dhererka centimetro iyo ma garanaysaa kilomitro iyo mitra lagu qiyaasaa siyaabo badan oo kala duwan baa loo qiyaasaa age kuna waa la mid meelo badan baa laga eegaa marka ay ugu horeeyaan ama dayaxa loo tiriyaa ama cadceeda loo tiriyaa marka xoogaa waa yar kala duwan yihiin tirsigaasi hkaaguna sidoo kale waa kala duwanaanayaa marka waan gartay ku soco tusaale haddaynu soo qaadano imika dayaxoo kale waxaan odhan karnaa dayaxa waan u imanaynaa imika qaybta qoraxda ayaanu dul taagannahay mudane Samaroon geesi lama gaagixiyo waxaa jira halkaasi adoo raalli ah qoraxda aynu taagannahay dadka qaar waxay leeyihiin in qoraxda laga tiriyo dharaarta ama xilliga ay godka gelayso laga tiriyo iyo marka laga tirinayo dayax unu iman doono way kala beekhaansan yihiin ama way kala badan yihiin marka taasi sida aad adigu aad waa kala duwan yihiin oo waa Faisal waa saal usoo socday uun waa isleedahay qofti waa simple cadceedu ma garanaysaa dhulku cadceedu wuxuu ku wareegaa 300 iyo 560 iyo pointiyo marka xoogaa pointiyadaas yarba ma garanaysaa mararka qaarkood ay isku jaangooyaan culimadu ma garanaysaa saynisku dhinaca tirsiga cadceeda waxaa runtii loo eegayaa uun inta jeer halka mar ee dhulku uu ku wareego ma garanaysaa cadceeda saas uu sanadku noqonayaa marka halkaas sano kalandarkii imika hadda imika la isticmaalo kan imika Yurubiyaanka waxaa loo bixiyey Gregorian calendar baa la dhahdaa mid nin haysan jiray oo empire ahaa oo haysan jiray Roman Empire ayaa noocan imikan haysano u dhigay
markay taariikhdu ahayd 1500 meelahaas 1280 baan jeclahay 1580 ayuu kalandarkan maanta aan aragno oo bilaabmay, laakiin waxa ka horeeyey xoogaa ma garanaysay, ninkii ma garanaysay ka telin jiray isaguna Roma, Julius Caesar la oran jiray, oo nebi ciise ka hor meelaha 54 sano ilaa iyo 46 sano ka hor nebi ciise intuuna calayhi salaatu wasalaam dhalan, isagu keenay markaa isaguna kalandarkani uun la mida oo laakiin ku kala duwanaayeen dhinaca ayaamaha bilaha dhammaadkeega, gaar ahaan bisha February, oo bisha February ay 29 ay ku dhammaan jirtay. Markasta ninkana xoogaa tiibuu ka yar bedelay oo 28-ka aynu aragnaybo keenay. Intaasaa ugu muhiimsanayd badanka markaa tirsiga cadceedda in la adeegsado waxa xoogga loo saaray waxa la leeyahay ma garanaysay wuxuu si fiican ula jaanqaadaya dhinaca ma garanaysay afarta waqti ee sanadka, halka dayaxuna una la jaanqaadi karin afarta waqti ee sanadka. Taas baa keentay markaa nimanka Yurubiyaanka oo beerelay markii ay industrial revolutionkii uu bilaabmay dhulka ka bilaabmay runtii xoog badan ay bilaabantay inay gumaystaan caalamka intiisa kale. Taasaa keentay in kalandarkoogii markaa universal iska noqdo, caalamka dhan laga isticmaalo. Laakiin wax ku laaban runtii oo ma garanaysay khalada oo aan oran karno way qaldan yihiin inay isticmaalaan tirsiga cadceedda ma jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegayaa dayaxiyo cadceeduba in uu ugu talagalay in loo isticmaalo xisaabta iyo si loo garto wax lagu xisaabsado. Labaduba waa laba calaamadood oo Ilaahay iska leeyahay, laakiin iyadoo sidaa tahay haddana mid buu Ilaahay doorbiday oo waxa uu tirsiga cadceedda laga doorbiday in la isticmaalo tirsiga dayax. Marka ay noqoto akuraasiga iyo saxnaanta iyo bini'aadamku sida ay wax ula jaanqaadi karayaan, waxaa runtii loo badinayaa in mar walba uu saxsan yahay tirsiga dayax, uu ka saxsan yahay cadceedda, walow ay ina leeyihiin tirsiga cadceeddu wuxuu si fiican ula jaanqaadayaa xilliyada sanadka. Haddana marka loo eego nolosha iyo traditionka iyo nololihii soo jiray, tirsiga dayaxa ayaa runtii in badan ka saxsan baa la leeyahay. Wayahay mudane samaran waxaa jira dad badan oo culimo oo aaminsan waxa loo yaqaano atmosferka ama dahaarkan inagu xiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu aadamaha dhulka ku nool kaga ilaaliyo kulka iyo waxyaabo badan oo kusoo dhacaya. Haddii laga baxo oo galaxiga ama dhulkaa sare la tago, cimriga waa uu ka beekhaan badan yahay marka dhulka la joogo, arrintaas maxaa ka jira? Runtii meel kasta oo koonkan Ilaahay abuuray oo ku sugan tahay ama aabad aado ama nasiib baad u hesho ama aalad baad u raacdo, waqtigaad galaysi waqti ka duwankii dhulku noqonaya. Waqtiga dhulku waa kan ku salaysan 24 saacadood ee sanadkiisuna yahay 366. Haddii ay dhici lahayd inaad dhulka ka bixi lahayd oo aad tegi lahayd Mercury oo kale, sanadka gebigiisuba wuxuu kugu dhammaan lahaa wax ku dhow 3 bilood. 88 cisu sanadka dhanba kugu dhici lahaa, taas oo macnaheedu tahay Mercury aad buu u kulul yahay baa la dhahaa badanka, lamana aadi karo runtii, cadceedu aad iyo aad ugu dhow yahay. Laakiin haddiiba ay dhici lahayd, just in case haddii ay dhici lahayd oo meel la degi karo uu noqon lahaa ama nolosha ku habboon, waxaa dhici lahayd sanadka dhan inuu noqdo 88. Haddaan dhinaca kale uga nimaadno, haddii aan tegi lahayn kaba soo qaad Neptune oo kale oo meeraha aad uga fog ah ma garanaysaa meeraha 8-aad oo kale, waxaa dhacaysa sanadku wuxuu kugu dhammaan lahaa 60 oo maalmood oo u dhigmaysa 142 sano oo dhulka ah. Halkaa hal sano markaad joogto dhulka waxay ka noqon lahayd nin 400 iyo ma garanaysaa 24 sanadood maqnaa.
ayay ka dhigan tahay. Marka ijku aad buu kala duwan yahay, iminka xidigaha iyo meerayaasha iyo dhammaantood markay isla socdaan ee waddadan weyn ee milki weyga la yidhaahdo galaksiga ay ku wareegayaan, halka seekal ay qaataan waxaa lagu qiyaasayaa 225 milyan oo sano ayay hal cycle ku qaadanaysaa iyo sanad. Marka sanadkaasi waa macalcadceeda iyo nidaamkeeda oo dhan, galaksiga milki way la yidhaahdo dhan ayaa sanadkiisu intaa noqonaya. Sideedana shay kastiba shayga uu ka yar yahay waqtigiisu waa yaraanaya, shayga uu ka weyn yahayna waqtigiisu aad buu markaa islow u noqonaya, waa koblaanaya, marka kalena fast buu noqonaya. Marka meeraba meeraha uu ka dheer yahay, xidigba xidigta ay ka fog tahay, waqtigu waa islow. Midba midka uu cadceeda uga dhow yahayna waqtigu waa degdeg. Principalku saas waa. Waayahay marka aan u nimaano, waa arrin cajaayiba markaan u nimaano. Marka beekhaamintaasi dhinaca qur-aanka markaan ka eegno oo kale, ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayuu qur-aankii noogu sheegay, bal iyada marka aad ka eegtay dhinaca qur-aanka maxaa kaaga soo baxay halkaasi? Horta qur-aanku waa magaranaysaa ay shayga ugu cajaa'ib badan adduunkan aan joogno runtii, oo waxa weeye time travel buu qur-aanka laftigiisu sameeyay. Mar wuxuu tagaa wixii aan soo dhaafnay, mar wuxuu ka waramaa nolosha hadda ku jirto, marna wax aan dhicin buu ka waramaa oo soo socda. Sidoo kale ilaahay qur-aankiisa dhowr jeer buu kala sheegay waqtiga inay kala duwan yahay. Hadday noo soo noqonno iminka oon tusaale usoo qaadanno, marka ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayo samayska dhulka iyo kownkan, ilaahay waxaa tilmaamay 6 cisho inaa kownka ku sameeyo. Laakiin su-aal baa imanaysa, 6 cisho waa 6 cisho maxay? Qiyaas noocya la eegaya marka, ma qiyaasta Mercury baan ku eegaynaa, ma sanadka Mercury ba, ma sanadka dhulka, waa sanadkii, waa maalintii, maxaa lagu qiyaasay? Haddii aad u qaadato marka 6 cisho inay 6 cisho oo kuwa dhulka ay yihiin, waxay u muuqanaysaa in ma garanaysaa ay qalad aad fahmayso. Baaritaan badan kadib waxaan aanu conclusion ku soo gaaray, culamo badanna ay qabaan, aan ku qanacsanahay runtii, samayska 6 cisho ilaahay ka hadlay, in ilaahay uu tilmaamayay da'da adduunka uu jiro inay 6 cisho tahay. 6 cisho oo dhinaca ilaahay, marka carshiga ilaahay loo eego, carshiga ilaahay waa shayga adduunka dhan kownka ugu weyn, which means carshigu maadaama oo kownka dhan uu hareeyo oo uu dul fadhiyo, waqtigu markuu carshiga ilaahay marayo waa islow, aayar buu u maraa. Halka inagana ma garanaysaa ay sanadkeennu uu 356 ka noqonayo, halkaasi waxaa laga yaabaa sanadkeennu inuu sakan ka yahay carshiga marka la joogo, inay sakanno ama ma garanaysaa ay 0.0 seconds in ay ka tahay carshiga ilaahay inay dhacday. Sekanadaasi markay carshiga dhacayso, inaga waxay tahay inay sanadaan dhacay. Qiyaasta markaa ilaahay la siinayay maxaa ku garanaynaa inay sidaa tahay? Waxaynu ku garan karnaa runtii ilaahay haddana waxaa tilmaamay inuu dhulka 2 cisho ku sameeyey, koonka dhanna in lagu sameeyey ma garanaysaa 6 cisho. Ratio baa halkaa ka soo baxaysa, ratio-daasoo ah dhulku inuu 3 qaybood oo qayb ka mid ah uu qaatay 6 cisho. Haddii dhinacii scientific aynu u noqonno, waxaa kuu soo baxaya 13.7 years inuu koonka caalamka jiro. Dhulka da'diisa haddaan u noqonnona waxay noqonaysaa 4.5 billion years. Ratio-da haddaad qaado oo tiraahdo 4.5, imisay ka noqonaysaa? Ma garanaysaa 13.7 billion? Waxaa kuu soo baxaya 3 qaybood oo qayb inay tahay. Waxaad simply markaa odhan kartaa oo conclusion-kii noqonayaa, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina tusayay in ma garanaysaa koonkani
marka loo eego dhinaciisa in uu jiro lix cisho. Dhinaca kaleo ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtu marka ay isaga u socdaan ee black hole-ka ay garanaysa ay marayaan ilaahay u tegayaan subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu sheegay maalintu inay ku qaadato maalinta halka maalin ay halkaasi marayaan inay innaga inooga dhigan tahay ma garanaysa ay 10,000 oo sano. Mar kale ilaahay wuxuu sheegay amarka ma garanaysa ee adduunkan ka jira isaga inuu ku gaadho maalin qadarkeegu yahay 1,000 sannadood oo kuwa in lagu antirsanaa. Halka ilaahay waxa ina baraya subxaana wa tacaala waqtigu inuu kala duwan yahay oo waqtiyo kala duwan inay jiraan. Perceptionka waqtigu aan ka qabno markaa waxa loo baahan yahay inuu isbedelo oo uu isku bedelo in line la noqdo ma garanaysa ay khalqiga ilaahay abuurto kale oon garan karno in ay jiraan multiverse adduunyo ma garanaysa ay duni isbarkan oo sida jinku inoola nool yahay oo kale oo inaanu arki karin waqtigoogu inuu waqti ka duwan keeno kale uu yahay baa suurtagala oo aynaanu isku waqti ahayn inaguna isku adduun ku jirna. Marka ma garanaysa ay aqoonta intaa leeg ee aadka u ballaaran ee culimada fysiska iyo astronomiguba iyo naasaba ay baadho, waxaad moodaa qur-aanku in uu si yaroo kooban inoo fahansiiyey, ilaahayna aada iyo aada uu uga hadlay. Muhiimadu markaa waxay noqonaysaa shaygan iminka oo kale time travel-ka oo markii hore qur-aanku ku sheegay, qur-aanku ma ayidsan yahay, wax jira ma yahay, mise waa sci-fi oo filimaanta uunbu ku jira. Haddii diinta aku noqoto waxaa ogaanaysaa arintaasi inay xaqiiq tahay oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii isra micraaju u baxayay dee wuxuu sameeyey time travel baahay time travel baahayd laakiin ma isticmaalin ma garanaysaa rukadada ay sameeyaan ma garanaysaa NASA ma isticmaalin laakiin miinus kale oo ilaahay ugu talagalay ayuu ku baxay laakiin time travel buu sameeyey Bayt al-Maqdis bay magarana Sayyidnay Maxamed iyo Nabiyadii kale oo dhan ku tukanay oo aynu ogna laakiin at that time marka taariikhda ku noqoto Bayt al-Maqdis Masjid al-Aqsa maba jirinba waa la baabiyay baa marka halkay ku tukadeen bad oranaysa waxa ku soo baxaysa inay ku tukadeen markii uu dhisnaa macnaha they went back taariikhda dib ugu noqday miskiidku markuu dhisnaa bay tageen markii bay kusoo tukadeen. Marka salaadoo kale nabigeenna wuxuu yidhi asalaatu micraaju culimmadu waxay tiraahdaa asalaatu micraaju ma garanaysaa ay muslim salaadu macnaha waa time travel-ka qofka islaam. Asxaabtii waxaa laga soo wariyey qofka xanuunsan qofka lagu laga jarayo inay oran jireen salaad baan galayaa markaan salaada galo halla iga jaro macnaheedu waxa weeye intan salaada uu ku jiro time travel buu maqan yahay laakiin sunnaha iyo wadiiqadaasi innaga waa inaga luntay iminka inaanan dib u baadhno ayayna u baahan tahay waayahay halka haddii aanu bulshada u yar in yar u bidhaamino time travel-ka dad badan baan fahamsanayn dib u noqoshada yacni markii uu dhisnaa Masjid al-Aqsa dib sida loogu noqday bal halkaasi inoo yara bilaabay horta time travel macnaheedu waxa weeye waqtigan iminka aan aragno waxaynu ogsoonahay inaynanu soo celin karin oo wixii maanta ku dhaafay dib uma soo celin karno. Awooddaasi way xadidan tahay bini'aadam markayna, laakiin ilaahay kama xadidna subxaana wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa markaa wuxuu baray wasiilad ay ma garanaysaa waxa soo socdana ku arki karaan wixii tegeyna ay ku noqon karaan iyagoona waxba ka bedelayn runtii. Maaha ta sci-fi-ga ma garanaysaa qof dhintay baa soo badbaadinaya. No, you can't do that. Laakiin on that special occasion Nabi Maxamed iyo rusushii kale Ilaahay calayhi salaatu wasalaam maadaama miskiidkii baaba'sanaa waxaa dib loogu celiyey miskiidku markuu dhisnaa. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii kulankii Isra Micraaj uu u baxay oo Ilaahay uu la kulmay, Ilaahay wuxuu u gaaray in yar oo kooban oo aan oran karno qof bini'aadana oo u gaaray ma jirto,
naasa hadday boqolka sare dambe sii socda ay isku daydo ma gaadhaysa weligeeda. Rokada iyo science iyo technology ma isticmaalin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Miinaska markaa ilaahay badankana wuxuu siiyaa addoomihiisa uu isagu og yahay ma garanaysahay uu ku malnaysto. Laakiin mid common abaa jirto dee inagoo dhan inaga dhaxaysa oo bini'aadamka qofka ma garanaysahay kasta uu heli karo gaari karo, taasna waxaa lagu gaari karaa uun salaada. Salaada lagu gaari karaa nebigeenu wuxuu arkay subxaana wa tacaala in cadaabta ay haween ka buuxaan suu ku arkay. Waxaa la geeyey cadaabta markii ay xisaabtii dhacday ma garanaysaa lagu gurayba dadkii markiiba la geeyey ma waliba dhicin, laakiin waqtigaasaa la geeyey. Ma fahamtay? Si wanaagsan. Waqtigii xisaabtuba dhacday, waqtigii xisaabtuba dhacday ee bili aadankii la xisaabiyey ma garanaysaa dumarkii xisaabtii u dhammaatay ay raggii xisaabtii u dhammaatay ee cadaabtii la wada galay ayaa Nebi Maxamed la tusay cidda u badan doonta calayhi salaatu wasalaam oo la geeyey. Marka eventkaasi weli ma dhicin, waa soo socda. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu nasiib u helay calayhi salaatu wasalaam inuu soo arko, wuxuuna ku soo arkay in uu future-ka soo socda Ilaahay uu awood u siiyo inuu soo arko. Marka uu u soo arko life loogama warramayn, wuxuu ku soo arkay indhihiisa. Walaqad ra'a min aayaati rabbihi al-kubra, buu Ilaahay yidhi. Aayadihii waaweynaaya Ilaahay baa soo tusay. Marka loogama sheekeynay, caada loo soo tusay. Event kan la soo tusayna event weli dhacayba maah oo koonka ka dul dhacay, laakiin event soo socdaa la soo tusay. Marka time travel-ku waa miniska noocaasa Ilaahay baa kontrola, laakiin addoomihiisa uu ma garanaysaayey doorto they can time travel. Nebi Suleymaan oo kale waqtiga waa kontroli jiray, dabaylaha waa kontroli jiray, jinka waa kontroli jiray. Waana ta iminka tobigaasi kulli waxa ku fiican yahay maalin kale, waa ta iminka ay raadinayaan nimankani ay inay soo helaan usii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam si ay u kontroolaan waqtiga. Sax wayahay. Waa barnaamij aad u xiiso badan. Daawadayaashana waan soo dhaweyneynaa insha allah goor dhow. Wixii su'aalo naga weydiinayana qadkan u furi doonaa. Mudane waxaan ku yar noqonayaa hal meel. Milki Wayga marka laga hadlayo iyo waxyaabaha qaarkood black hole-ka waad ka hadashay, reer galbeedka ama culimada reer galbeedka black hole-ka inta badan waxa weeyaan siyaabo mala awaal ah oo iyaga ay si ay jeclaysteen ama uu garaadka uga siiyey ayaa uga warramaan. Laakiin qur-aankeenna Ilaahay subxaanahu watacaala saad horuu sheegtay si qurux badan oo Ilaahay uu abuurayba uga warramay. Faraqa u dhexeeya mararka qaar waxaa jiro dad badan oo culimo reer galbeed ah oo markay arkaan qur-aanka iyo qaabka uga hadlayo ee Ilaahay dee raxmadiisana isaga kafuur raxiima inayba ku islaamaanba, bal arintaasi noo yar bidhaami black hole-kaasi qaabka uu samaysan yahay cuf isjiidadkiisa. Soo dhawow. Horta black hole-ka weli aqoontiisa culimmadu ma dhammaystirin runtii, waa very limited inta iminka adduunka weli laga og yahay. Laakiinse waxay magaranaysaa sheegayaan in antimatterka halka ay jira black hole-ku in magaranaysaa wax alli iyo wixii markaa ku hareereysma ama soo gala magaranaysaa eriyadaas uu joogo, waxaas markaa waa u dhammaatay. Nobody knows honestly waxa ka dambeeya iyo waxa ku dhex jira, iyo waxa la og yahay uun wixii halkaa galaayay in uu disappear yahay oona dib dambe loo arkay. Laakiin qur-aankeenu waxaa tilmaamayaa black hole-kaasi in from universe to galaxy inaa isku furan yahay, from sama to sama inuu isku furan yahay, black hole-ku inuu yahay miniska malaa'igtu subxaana wa tacaala malaa'igtu ay u travel gareeyaan ma garanaysaa bayna samaa iyo to sama. Marka waa travel channels baan oran karnaa haddii aynu dhinaca islaamka ka eegno
بلاك هول كوحو يعني ودوينكي مقرانا ساي السماوات كلهم مرهن عيد ما شامري كرتا أو آثورة تيجي إلهي أن هاي السنة مجرتو هذا السؤال ملائكته مرتاح ويهي أين قلب كان سانو قبحنا واحد لو يغانا هودا أما مركا لقاه ليو ميرياشا أما دي سموين كمركا لقاه ليو رجل بيتكم ما لين بوحبي دتك وشيغان لكن قران كان كريم كا وهي حروب بوشيغي سموين كان انتيهين جنوين كان انتيهين عذابت انتيهي وحاصلن arrimaha si markaad eegto maxaa adigu marka cilmiga aad baaraysay waxa kaaga soo baxay soo dhawow en ortaneu arrintaasi wali baan jaamada u baahan tahay oo en wali si fiican en fahankaas en looma wada helin because ilaahay waxa ino tilmaamay 7 sano oo isdul taala laakiin sama af carabi waxa la yiraahdaa basically hadii aynu eegno hal taako wixii madaxaaga ka sarreeya waa sama. Okay, sama waa wixii inaga sarreeya. Hadii iminka dhulku uu fidsanaan lahaa oo uu iska fidsan yahay oo una ahayn magaranaysay en round waxa dhici lahayd marka inaan deesaro uu u tirino samaawaadkii aan idhaahno 1, 2, 3 magaranaysan. Laakiin dhulkii waa oo weyn dhinacaad eegtaba sama ka xigta. En marka adigu aad dul taagan tahay beer ee dhinaca ka taagan tahay qofka halka ka taagan halka hoose joogina halka hoose qofka joogina samuu arkaya ka halka joogina samuu arkaya ka dhinaca ka joogina samuu arkaya ka halka joogina samuu arkaya everybody marka samay wada arkaya en basically samada aan arkaynina waa magaranaysay waa atmosphere ka baa inaga en arkayna atmosphere kan hadda ka baxdo wuxuu badhaak bay noqonayaan iyo faakiyo mara en xidiguhuna intaba waa laga arkaa all the sides oo dhulka aad kaga sugan tahay wad arkaysaa basically marka 7 sano ee isdul yaala en questionkaasi en culimo hadii hore uga jawaabteen inaa su'aal jawaabteedii helnaan u baahanahay runtii laakiin galaxy-an hadda ogna en Milky Way waa galaxy kamida galaxy-yada adduunka jira koonka jira marka galaxy-yadaas ma galaxy-yadaas samaweynkiya en may magaranaysay sidii qof baan maalin akhriyay atmosphere-ka sida loo kala qaybiyo en stratosphere maxay dhowr qaybood u leeyahay ilaa 7 loo qaybiyaa en wuxuu ku doodayaa marka 7 qaybood ee atmosphere-ka in 7 sama ay tahay laakiin hadii fikirkayga yar ee kooban aan ka dhinto en waxay ila tahay 7 sama ee Ilaahay subxana wa taala in loo sheegay en fahankeedii in la baaray wali u baahan tahay en waa jiraan oo sida Ilaahay u sheegay weeyii laakiin waxyaalo badan oo quraanka ku jira waxa jirta dadkeena maanta hadda jooga ayaa intii inaga horeysayba ayna wali si fiican u fahmin sababtoo ah Ilaahay wuxuu quraankiisa ku sheegay in uu yahay magaranaysay en hadii badaho dhaqad laga dhigo oo geed oo dhan dhaqad laga dhigo qalin macnaheysa in aan la dhameynay kelmadda Ilaahay inayna dhamaanayn marka kelmadda Ilaahay uu ka hadlayo waa quraankiisa waa kelmad kale oo Ilaahay leeyahay oo hadda inagu bilaa aadan ahaan ognahay ma jirto oo kitaabkiisa ka ahayn marka kitaabka Ilaahay waxa inagu lahaa macnihiisa lama soo koobi karo oo lama dhamayn karo marka bilaa aadanku inteenu jiraneysan babar buu fahmayaa laakiin arintaas waa arin wali waxaan u malaynayaa open ah en marka loo eego sidii science ahaan loo fahmilaa waynu fahamsanahay iimaan ahaan inay jirto laakiin saynis ahaan sidii loo fahmi lahaa arrintaas waxay u baahan tahay daraasad insha Allah waa aad baa maasata waa hagaag qodobka labaad baan u gelinaa dadka qaar baa la codka uu naga googo'aya kulli anigu samaran si fiican baan u maqlaa adigu codkay soo saano maqlaysid anu si fiican baan u maqlaa dadka qaar baa la oo maqlayna okay dadka qaar waa qaar dadku waa qaar okay mudana samaran aad baa maasatahay qaybteenig labaad ee barnaamijkan u gelinaa imika waxaan u imaneynaa tirsiga cimriga qaybta dayaxa ee saad sheegtay dayaxu tirsigiisu waxuu ahaa mid soo jireen oo aadamaha in badan uu soo isticmaalayay marka
كو فرقة ودهيو عد عدة ترسي هذا يضيعها إيو إيو وحيابها يوايها وصامري بل نلا وذاك سود أبو مركلة أن فيصل مركلة أرتواد ما سنتها هذه عن صوير قاضي أن ترى ذا وصلت كا ضيح وكل ماضه هي ترى ذا وكل ماضه ما قرنا سايس سنة عن عدو ميجر ديفرنس ودهي أرتواد أنت سنتك عد عدو واسدح بقول يشيني لحنا سنة روش شيء لكن سنت كضيع هو ككوبين أنت وصدح بقول يكنتن يا أفر مع الموت كل ما ذا حوجا واحد حيا فرق كوبية تمن عشر إلى لبية تمن عشر أيا أود حيسا إن واحد أورن كرنا مرك الله يرحمه تاريخ ذا وحشي جيسا إن زمر إن مقرنا سا البحدي زمر يعني إسكا إن مسبتامية aya ka soo bilaabantay ee leeyahay magaranaysay tirsiga dayax aan kadibna waxa ku xigay magaranaysay aan tirsiga cadceeda kadibna dayaxii iyo cadceedii oo la isdhex galiyay ba ku xigay laakiin first civilization ka ay taariikhdu sheegayso ee ka soo bilaabmay meesha imika Persianka iyo Iraq iyo agagaarkaas and first time kii waxa laga isticmaali jiray magaranaysay tirsiga dayaxa tirsiga dayaxu runtii waa ka rajisan yahay marka taariikh ahaan loo eego yar xaggaas maran tirsiga cadceeda and tirsiga cadceeda waa ka rajisan yahay oo caalamkan dhan aad aragto hadii islaamka noqoto hadii yahuuda noqoto hadii kristaanka badan noqoto hadii noqoto chineeska hadii noqoto hindida and dhammaan tood waxay magaranaysay celebration kooga iyo maalmaha festivalka waxa lagu eegaa dayax looma eega magaranaysay badanka cadceeda marka wuxuu leeyahay taariikh badan oo magaranaysay aad u qoto dheer saan hore u sheegayna labaduba waa laba aayadood oo Ilaahay abuurtay oo ugu tala galay xisaabta laakiin haddana Ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala in dayax ku socda Nabi Maxamed wuxuu inooga tagay in aan dayax ku socono Cali salaatu wasalaam aan halkaasna xikmad baa ku jirta aan Ilaahay waxa rabay subhanahu wa ta'ala in aynu jaar la noqono oo aynu ku xidnaano koonkiisa that is why ba inoo siiyay dayax dayax waa isbedelaa aan wajiyo badanna waa leeyahay wajiyadiisa kala duwan mid walba macnaad u sameyn kartaa aan iyadoo sidaa tahay haddana waxa jirta 12 ka cisho ee ama 12 ka cisho is dheer yihiin marka loo eego cadceeda every 3 years waxa dhacaya hal bilba oo dambaynaya magaranaysay tirsigii dayo laakiin marka loo eego magaranaysay aan hal ka bil every 33 years ama 30 to 33 years waxa dhacaya sanad buu dambaynaya every 62 years to 64 years na laba sano dambaynaya which means ilaahay age-ka marka xisaabinayo iyo da'da iyo diinteena hijrigaba een waxaynu ku xisaabsanaynaa da'dii magaranaysay dayax marka faysala waxa dhacaysa sodonkii hadda saro u dhaafto hal sano kugu siyaada adaadaan halkaas sano wuxuu ka soo galaya marka dhinaca dayax marka hadii aad jirto ayir xagaa badan hadii aad jirto 5 iyo 3 waxaad jiraysaa dayax marka lagu eego 6 iyo 3 marka trick baa halka ku jirta arrin muhiim ah u baa waxayna loo sheegay qofku 4 markuu gaaro aan in magaranaysay xikmadda Ilaahay u dhameystiro subhanahu wa ta'ala oo qof buu xaq u noqdo nabiyada badan kooguna marka nabi ciise laga reebo cali salaatu wasalaam 4 jir bay ku qaadeen nabinimada 4 jirkaasi 4 jirkee buu ahaa marka tirsiga cadceeda mise ka dayax waxa sabab baxaysa 9 iyo 3 markaad jirto dhinaca tirsiga cadceeda dhinaca dayaxa waxa tahay 4 buux marka
saddex soddonkii sanaba sanad baa kugu kordhaya dhinaca ma garanaysaayey tirsiga dayax. Taadi suwaay baa asxaabulkahfi ilaahay markii uu ka hadlayey wuxuu yidhi subxaana watacaala saddex boqol oo sanayn hurdayn wasdaadu tisca buu ilaahay nagu yidhi, labadii tirsiba ilaahay way noo saxay. Macnaha marka loo eego soolarta tirsiga cadceeda saddex boqol oo sanayn hurdayn, marka loo eego dayaxana saddex boqol iyo sagaal sanay hurdayn. Calculation kuna waa istegaya. Haddaad 33 years saddex boqol u qaybiso waxa kuu soo baxaya waa 9 years. Haddaad xisaabiso saddexdaa boqol ee sannadood dayaxa waxa ku biiray 9 years baa kugu biiraya. Da'du saasay u kala duwanaanaysaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxa inagu yidhi isticmaala dayaxa. Nebi Maxamed wuxuu inagu yidhi ma garanaysaa dayaxa isticmaala. Dayaxu maaha universal, lagama dhigi karo. Inkastoo dayaxu wejiga dayaxa adduunka at the same time laba meelood oo kala duwan laga arki karo, oo ninka Australia jooga iyo ninka Maraykanka jooga mar keliya ay wada arki karaan dayaxa. Haddana waxa weeye markay noqoto iminka festivalka oo kale ama rabadaanta ama soomayno, Ilaahay wuxuu yiri ninkii arkowso. Marka macnaha waxa weeye community-ga intii aragta ee isu meel degan ee isku juquraafi ah ayaa soomaysa. Macnaha halkaana inaan xoogaa yar habownay baa ku jirto iminka inagoo UK wax ku xidhanay ilaa Sacuudi Carabiya. Which means innaga dayaxii manu arag manu eegin. Ilaahayna waxay na farayaa inaan dayax eegno. Eegidaas waxay keenaysaa koonka Ilaahay inaan la socono, halka iminka dadka reer galbeedkoo kale ayna cirka inta caadiga u daraasiisa mooyaane ayna cidi war ka hayn oona cadceedana cidi sare u eegin. Laakiin haddii aad ku xidhanto dayaxa waxaad ku xidhmaysaa koonkii Ilaahay, waad la soconaysaa. Waxaa sidoo kale dhacaya waqtiga maanta, perception of time-ka maanta inagu dhacay ee Nebi Maxamed nuxu calayhi salaatu wasalaam u sheegay ee uu yidhi sanadkii wuxuu noqonayaa sida bisha, bishii waxay noqonaysaa sida toddobaadka, toddobaadkii waxay noqonaysaa sida maalinta. Waa dareenka saad u qabayso. Taas waxaa keenay balaaninka faraha badan leh ee maanta ku jirno, ee sii ognahay waxaan sii samaynayno, ee beritoole halkaad kasoo shaqaynayso, waqtigaad soo ruuxayso, maalinta dambe halkaad sii tegayso, weygan dambe halkaad sii tegayso, waan sii balaan garaynay. Balaankaasi wuxuu keenayaa ciriiri farabadan. Ciriirigaasi waa kan ku tusaya sanadkii inuu bil noqdo. Laakiin perceptionkaasi waxaa bedelmayaa haddii aad dayaxa ku xidhato. Sidoo kale markii waqtigan dayaxa laga guurayay, ee waqtigan iminka cadceeda adduunka la soo gelinayay, waxaa ku salaysanayd siyaasad baa ku jirtay iyo xoog. Xoogga iyo siyaasaddaasi waxay ahayd oo looga dalan lahaa dadka in la qaato. Haddii dayaxa aad ku shaqaynaysana waxaba soo dhacaysa oo ku soo baxaysa inaan la lagu kaatarooli karin, inayna cidi wax kuu yeerin karin. Dayaxii adaa eeganaya, waqtigaad aragto baad ku cibaadaysanaysaa, waqtigaad aragto baad soomaysaa, waqtigaad aragto baad ciidaysaa. Dowlad wax kuu sheegi karay maayso. Laakiin tan kale dowlad baa ku amraysa, nidaam baa ku amraya. Maalintaas waa maalintii fasaxa lagu oranaya, maalinta noocaasi waa maalinta noocaasa lagu oranaya, amaraa lagugu soo dejinaya. Laakiin haddii ay noqoto ta hijriga oo kale ama tirsiga dayaxa oo kale lama kontrooli karo. Holidayadu way isbedelaan, rabadaantii waa isbedelaysaa, mar xagaabay kusoo dhacaysaa, mar jiilaal bay kusoo dhacaysaa, marba ma waxay kusoo dhacaysaa waqti kala duwan, waqti iskumida marnaba ma noqonayso. Ilaahay markaa subxaana watacaala isaga oo arrimahaasoo dhan xikmadiisa arkayay marnaba ugumu talagelin waqtiga adduunka iyo tirsiga maanta aynu tirsanayno iyo waqtiga la kala soomayo iyo ma garanaysaay arrimaha jira oo dhan inay mid dadkoo dhani wadaagaan oo universal ah oo maalin keliya la wada ciido, maalin keliya wax la wada sameeyo. Ilaahay uguma talagelin. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala in la kala duwanaado. Halka nimankan maanta caalamka ma garanaysaay haysta iyo xadaaradan maanta caalamka ka jirtay ay rabto in adduunka mar keliya la wada kaato,
مر كليا وحلا وضع الصبي ان اريبها او دنبيه ان كان حتكون قرن كرتا حنو كان ان كان كوفيد وحا مانت بريتن كدعيا صوماليا لو كدعيا سود افريكو كدعيا ميل ولبو كدعيا halkan maas xiro meel walba maas baan xiranayaa halkan ka durug laba meter meel walba laba meter baa la kala durkayaa macnaha hadda universal iyo globalization baa loo socdaa globalization kan ilaahay waa ka soo horjeedaa marka in principle and diinteenuna waa ka soo horjeedaa ilaahay waxa abuuray shucuub kala duwan luqado kala duwan ilaahay uguma talagalin inaad dadkoo dhan ingiriiskooda hadlaan ama dadkoo dhan carabi ku wada hadlaan no xikmadda ilaahay maaha ilaahay waxa ugu talagalay shacab walba in uu identity-giisa uu kiibgareeyo si loo garto qabiilka waxa la yidhaahdina saas ugu jira si aynu isu garanno markaa culture-kaaga inaad haysato ilaahay waa amoon isagaa ma garanaysaayey ummad kastaba ilaahay sameeyey hadday kalarkooda tahay hadday luqadooda tahay iyo hadday meesha ay ku sugan yihiin tahay waa mid ku timid oo iraadada ilaahay iyadoo sidaa tahay marka ilaahay ummadaha wuxuu ugu talagalay in la isixtiraamo iyadoo la kala duwan yahay in la wada shaqeeyo iyadoo la kala raayi duwan yahay marnaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagalin in hal mid la wada noqdo yahay marka arintaas oo ka hadlayna wuxuu yiri hadii ilaahay uu dooni lahaa ummatun waaxida baa inaga dhigi lahaa meenin ilaahay markaa ma doonin ilaahay ma doonin inaan ummad keliya wada noqonno inta adduunka ku nool oo dhan marka halkaa xikmad weyn baa ku jirta xikmad weyn baa ku jirta marka caalamka waxaad arkaysaa shaygan la yidhaahdo corruptionka oo hore aanu taabanay barnaamijkeenii hore musuqmaasuqaasa adduunkan jira oo waqtigii baa la musuqmaasuqay nimankan iminka ma garanaysaayey ilbaxnimadan reer galbeedka waxay musuqmaasuqday xitaa sanadkii baa la musuqmaasuqay bilihii baa la musuqmaasuqay oo ma garanaysaayey 1920 iyo baa laga dhigay ma garanaysa nebigeenna waxay noo sheegay bishu ama waxay ku dhammaanay 29 basoto deesed bil 1930 ma jirto bil 1920 ma jirto marka musuqmaasuq badan baa soo jiray ilaahay subxaana wa tacaala waxa inoo sheegay inuu nebi aadan asmaa u kullaha bad which meaning waxaan oran karnaa halkaas ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta cilmiga ma garanaysaay hadalka ilaahay waa ina wada baray oo waxba ilaahay nagama reeban haddaan bini aadan lahay markaa nebi aadan calayhi salaatu wasalaam sidoo kale adduunkan wuxuu yimid isagoo waxtala garanay isagoo cave man ma iman sida darwin sheegayo uleeyay dadku cave man bay ahaayeen bini aadanku adduunkan ma iman iyagoo cave man iyagoo inagoo wax kala garanaynaan which therefore means ilaahay haddana wuxuu door biday aayadihiisa isagoo cadceedana iska leh dayaxana leh haddana waxaa door biday dayaxa sax ahaanshihiisa awgeed iyo sida uu inoogu dhow yahay iyo ma garanaysaaye dareenka iyo influence-ka weyn ee uu nagu leeyahay dayax raad aada u weyn buu bilaadan ku leeyahay dayax iyo badaha iyo dhulka oo dhan iyo xitaa muurka bini-aadanka raad buu ku leeyahay oo bini-aadanku isku muur ma noqdaan marka dayaxu ful yahay iyo marka uu half crescent yahay muurkaagu waa energy levelkaagu iskumid ma marka raad badan buu inagu leeyahay raadkaa badanuu inagu leeyahay darteed ilaahay waa door badan which means marka from nebi aadan laga soo bilaabo diimaha ilaahay waxa ku salaysnaayeen dayax ilaahay sidoo kale wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in diinta dhinaca ilaahay inay islaam tahay in diina cinda allah islaam dad badan waxay moodayaan ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hadlayo diinta islaamka ee furqaanen iminka xaysa oo macnaha diinta kristaanku dhinaca ilaahay lagama aqoonsano diinta yuhuudda dhinaca ilaahay lagama aqoonsano
نو الله سبحانه وتعالى دين وصوت الشيء أولا إسلام هاي النبي شفتنا دين كستو صوت الشيء إسلام به النبي عيسى إسلام به تي النبي موسى إسلام به تي مقرنا سيد النبي آدم وهايسته هرونتي وهايسته إسلام به تي النبي إبراهيم وهايسته إسلام به دين كستو أولنا عائلة هيك تنتهي مكل الدولين هل دين أم بعائلة هيك تنتهي هل كان دين إسلام إيه؟ marka waxa ku soo baxaya diintu in essence inay hal diin u jirto ilaahayna deen inuu kaliya u yahay ilaah kaliya jira wa ilaah kaliya hal diin kaliya ha kala duwan marka kaliya waxa kala duwan ummadihi ay ku soo kala degdegeen iyo shariicadooda taas shariicadii ma garanaysay in ay haystaan in kristaanku shariicada ay haystaan yahuudba iyo shariicada maanta inagu aan haysano waa kala duwan لكن دين تعال هاي سناي هو the same دين والدين إيش كمذا؟ ميت كتير واحد شيء قال سائنا إلهي مقرنا سبحانه وتعالى كل دين لا عبده مين كستو إلهي صدر إلى أنت هاون بالشيء واحد هاك دول مشيجي إن إلهي كل دين لا عبده قوم بدين ولا بالشيء مرك هذا يحو خلاص بدون برهنتي اللي يقوله يهي دين عداء ده وح مقطع إنا هراء مقرنا سائي إن دعو marka 30 sano u dhaaftay oo subeen hal sano kugu biirayo halkaan oo raali ah waxa la soo weydiyay content jirku dhinac dayaha marka laga eego waa imisa jir weeyaan imisa waxay wuxuu noqonayaa oo hal sano baa ku biirsan waayo bilaha badanaya waxa laga yaabaa sanad iyo inuu noqdo magaranaysaa 7 bilood ama sanad iyo 6 bilood inuu noqdo marka waa koob iyo content jir ilaa iyo waaniga waxa weey qiyaastaad haysanaysi waxa weey 30 to 30 sano inta u dhaxaysa marka tahayba sanad baa kugu biiray marka laba sano waxay kugu biirayaan marka 62 marka gaado laba sano kugu biiray okay waa gartay en run ahaantii en barnaamijka waan soo gunaanadeena en mudan samaroon barnaamij aad u qiimo badan en qaybaheena dambana insha Allah waxaan kaga hadli doonaa المخلوق إلهي أبوري دات كاريك البيت كاين بدن وحي أمسين وحلو يغانو إليانس إيو وحيا بك على إيا أمسينهين وحي نكهل دونا إن شاء الله مخلوق جين كاللي يراهدو محوي يهي إبليس يو جين يو جان محاو دحيا برنامج كان سويال يو سيويال يو سوجيري ماندو مرتدو نوغو يهي أقول يهان سرع سمونا رب الله حسن انتا ينخسو أمبيري دونا دونا سمرون وحاد فايسر waa khayr dhigra halka waad maasan tahay runtii tobiga horta imika ka dhawaajisay waa tobiga aad iyo aad interesting oo ah intaynaanu maalmo kale kulmin hadda waxaan ugu yar dari lahaa dadka sax ilaahay subxana wa taala sadex khalqay buu abuuray oo graan oo intaynaan iyo maskaxle ha sadex khalqay oo graan sadexda khalqay ee graad kale ilaahay waxa ku tilmaamay khalqiga koowaad waa khalqiga ugu horeeyay ee kaanka ee xitaa ka horeeyay dhulka iyo cadceedda iyo dayaxa iyo waxa la qabeen inay malaa'igta yihiin khalqi kale oo ku xigay baa jira oo ilaahay abuuray oo ilaahay noo sheegay oo ay jinka yahay khalqiga saddexaad ee ku xigina uu yahay magaranaysaa bini aadamka laba marka dhinacba isku raaca gruubna dhinacba isku raaca laba dhinac ay isku raacaan oo inaga iyo jinku dhinacba isku raaca waxaan dhinac isugu raacnaa maskaxda iyo garaadka waxa ino dheer inaan leenahay doonid xor ah free will macnaheedu inaan go'aan lagu gaari karo oo oran karno waxaasi ma rabo iyo waxa waan tiin iyo waxa ma doonayo iyo waxa waan yeelayaa go'aanka noocaas inaan gaari karo ee jinkuna waa gaari kara inaguna waa gaari karo laakiin malaa'igta go'aanka noocaas ma laha free will ma laha een ilaahay subxana wa taala wixii uu u sheego uu amro uu bayag sameeyo marka waa khalqi saas u gaara oo saasay u baxay labada khalqi ee soo haray ba marka waxaan ka hadlayo oo inaan dhinaca alienka inaan yar tilmaamo arkay ilaahay markii uu bilaa aadanka iyo jinkaba soo dejinayay wuxuu ku yiri dhulka dega ilaahay subxana wa taala inama oran jupiter dega eega mars dega inama oran waxa la yiri dhulka dega lamana oranna dhulka hoostiisa dega hadaba fahmi
oo quraanka kama soo helaysid, dhulka hoos gala kuma taalla, meerayaal kala tegana kuma taalla, keliya waxaa la yidhi dhulka dega, dhulka dushiisa dega, halkaasaad muddo anwaal ogahay aad ku noolaanaysaa. Taasi waxay markaa ku caddaynaysaa jinka hoygiisu waa halkee, waa dhulka. Bini aadamka hoygiisu waa halkee, waa dhulka. Marka ilbaxnimaan raadinaynaabayno aynu ku eegno markaa dhinaca sayniska, waxaynu aaminsannahay oo inoo sheegayaan ama qaarkood leeyihiin ma jiraan, qaarkoodna way jiraan, ilbaxnimo kale inay meerayaasha kale ku noqsan. Arrintaa marka loo yar imaadee dhinaceenna qur-aanka, qur-aanku wuxuu tilmaamayaa labadaa makhluuq inay labadaa makhluuq hoygoogu yahay dhulka, laakiin ma tegi karta baa meesha. Jinku ma tegi karaa, bini aadamku ma tegi karaa, miiniskii lagu tegayey haddii ay helaan haa. Jinku samaawaadka meerayaasha waa dhaafayo samada koowaad buuba gaaray, oo waxaa soo dhegaysan jiray amarada ma garanaysaaye malaa'igta Ilaahay soo siiyo, which means markaa meelo dhaadheer bay gaadhaan, awood bay u leeyihiin markaa in between time and space ay travel garan karaan. Innagu bili aadan ahaan ma travel garan karaan, innagoo isticmaalna teknolojiyad ku salaysan material worldkeena mooyaan. Marka alienka la sheegayo, qur-aankeenu muxuu ka qabaa? Haddaan idhaahno Ilaahay innaga waxay noo sheegay uu makhluuq la yidhaahdo jin, oo xataarad leh, oo aqoon leh, oo garaad leh, oo wax la dooni kara, wax la diibi kara, inuu jiro. Alienkaasi wuxuu kusoo biyo shubanayaa uun isla jinka. Magacan jin markaan eegno wuxuu noqonayaa waa kii qarsoona. Alienkuna so far waa wax qarsoon oo wax life inaloo tusoon aragno ma jirto, maadaama iyagana qarsoon yihiin, jinkuna qarsoon yahay, waxay isla tegaysaa uun hal shay. Laakiin waxaan jecelahay inaan mar kale ambalbalaadno arrintan. Insha allah qaybaheena dambe aan u dhigan doonaa wax badan. Runtii dad badan oo waxaa jira inta badan yani aana xoog oo la socon makhluuqa jinka waxuu yahay, ibliiska iyo jin waxa uu kala yahay. Abu yani xilligii yani waxa weeyaan la abuuray nabi aadam calayhi salaam, iyo dee markii dee ilaahay uu inta wax baray uu ekeyriyey uu wax walba siiyey, ee haddana dee malaa'igta uu sujuudaysay uu ibliiskii baxsaday oo diiday madax adeegay, muxuu madax adeegay, ibliisku ma malaa'igtu ka mid ahaa, ibliisku muxuu ahaa? Qaybaheena dambe ayaanu insha allah aynu kaga hadli doonaa. Mudane Samron, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkeenana. Inta ayaan kusoo ambiri doonaa soo jira iyo su'aal, wax badan ayaan insha allah mudane Samron ka wareysan doonaa. Ciddii su'aal qabta waad na soo weydiin doontaan idamaale. Waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.